kaalosma tusaale ahaan geeska afrika oo kale waxaan ka warhayaa imika inaynaan ka hadli karaynin dacwadaha imika taagan ee go-aamada aan laga gaadhin laakiin tusaale ahaan haddaynu soo qaadano dagaalkii 1998 dhex maray wadamada Ethiopia iyo Eritrea oo kale maxkamaddu go'aan bay ka riday dhulkii baadha meel lagu muransanaa go'aankii Ethiopia oo kale may qaadanin sidaba go'aankaas oo kale markaa hubaan looga dhigaa inuu sharci noqdo uu socdo go'aankaas Ethiopia iyo Eritrea meeshii ay isku hayeen ku saabsanaa waxaa soo saaray guddi ay labada wadan wada magacaabeen oo ku shiray xarunta maxkamadda laakiin maxkamadda naftigeedu ma ayan soo saarin maxaa yeelay khilaafka dhex yiilay Eritrea iyo Ethiopia maxkamadda lama horkeenin heshiis bay ku gaareen magaalada Algiers oo la oran jiray heshiiskii Jazaa'ir oo ay ku heshiiyeen in commission loo saarayo dhibaatooyinkii ka soo kala gaaray labada dhinac dagaalkii commission kalena loo saarayo xuduudda sidii loo kala cadayn lahaa qolo walba inta ay dhulkeedu gaaro oo xuduudeedu ay gaadho marka labada commission baa halakan ku shiray xarunta yaday ku shireen laakiin maxkamaddu shaqo kuma lahayn waana runtaay oo go'aamadii commissionada waxaa suurtowda qaarkood inayan weli hirgelin annaga go'aanada yada khasab waaye in la hirgeliya maxaa yeelay maxkamaddii cadaaladda adduunyada ayaanu nahay sidaa awgeedna ayay muhiim u tahay in dowladuhu ay horay u aqbalaan awoodda ay maxkamaddu leedahay iyo in maxkamaddu ay geli kadho muranada ama khilaafaadka dowladaha dhex yimaada marka dowladahana hor yimaada inta badan waxa waaye dowlado aqbalay awoodda maxkamadda soo goostayna inay maxkamadda hor yimaadaan oo taas horay usoo aqbalay go'aanka maxkamadda ka soo baxana waa ay fuliyaan oo dhaqsay u fuliyaan marka go'aanada maxkamadda iyadu ma dhacdo in aan fulitaan la gelin sidee markaa u hubisaan in go'aankii maxkamaddu ay riday dowladihii ay khusaynaysay ay fuliyeen haddee waa la soconnaa ma ogtahay hadda waxaa inta badan dhacda in maxkamaddu ay goyso dhul laba dowladood isku hayeen in labada dowladood midood loo xukumo waxaa jiray dhul weyn aada iyo aada weyn oo batrool ku jiro oo ay isku hayeen Cameroon iyo Nigeria oo kale in Bakassi Peninsula la yiraahdaa marka Bakassi Peninsula waxaa loo xukumay Cameroon dhul weyn buu ahaa dad badan baa deganaa Nigeria xoogaa waa ay dhibsatay in peninsuladii oo dhan dhulkii oo dhan loo xukumay Nigeria secretary generalkii hore oo qaramada midoobay Kofi Annan ayaa labadii madaxweyne isu keenay guddi buu u saaray hirgelinta go'aankii maxkamadda oo ku caawinaya labada dhinac in la hirgeliyo go'aankii maxkamadda guddigaasu intii 2 sano 3 sano ayuu shaqadiisa watay waxayna ku dhamaystireen in muxuu ahaayo sidii loo hirgelin lahaa go'aanadii maxkamadda ka soo baxay waana la hirgeliyey dhulkiina waxaa loo wareejiyey Cameroon baa loo wareejiyey dhowaan 2 wadan oo Afrikaana Benin iyo Niger ayaana hor yimi dhul bay intii waqti isku hayeen iyaguna dhulkii waanu u samaynay soodin cusub oo aan ahayn ka duwan tii hore ayaanu u samaynay waxaan ognahay inay labadooduba ay ku isticmaaleen oo soodintaas hadda ay u dhaxayso ayna aqoonsadeen
bil ka hor hadda waxaa khilaafaad dhex yiil oo ay askar ay iska hortimi dowladaha Costa Rica iyo Nicaragua dhul yaroo ay isku hayeen ayaanu go'aan ka soo saarnay waxaanuna ognahay waxaanuna u xukunnay dowladda Costa Rica inay dhulka leedahay oo dowladda Nicaragua ayaan waxba ku lahayn dhulkii la isku hayo dhan waxaa loo xukumay dowladda Costa Rica dowladda Nicaragua waxay tiri waa fulinaynaa go'aanka maxkamadda